سلطان سعيد يوسف حاجي تعالى وكم إذا سلاطين تواوين الجيجا سوماليلان أيام أنت مر وربعين تقولها هذي جدها الدقمة العيلة فين وحومرك يجور رئيسي جوابك بحيي هذا لو وربعين تكشي جاي بقر فيصل عثمان بلاك وكم إذا بدأ رقميتك سوماليلان أوكو أشيهن أرمها الدقمة العيلة فين isagoo Sultan Saciid Yuusuf Caashi Ducaale Carabaabay in beesha Soomaaliya halkii hore ka taagan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo in la qaato sidoo kalena waxa uu ka hadlay Sultan Saciid Yuusuf Caashi Ducaale arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladaha colaadeed ee soo noqnoqday ee degmada Ceelafoon iyo deegaanka ku yaala galbeedka gobolkaasi Sanaag waxaana u dhignayeen hadaladii Sultan Saciid sidatan shirkan jaraa'id waxa kalifay baaqaan sii deynay oo baaq nabadeed ahaa ayaa wax ka soo jawaabay oo weliba si khaldan uga soo jawaabay cid aanan ugu talagelin. Baaq iyagu baaq nabadeed buu ahaa, nabad nalaqaatuu ahaa, xabad joojin buu ahaa. Beesha Sacad Yuunis ayuu ku wajahnaa. Waxaan ogaanay baaq iyagu inuu noqday malmal. Malmalkii aanu shiday gungumayaal buu ka soo baxay, qaar baa suuxay. Boqor Faysal Cismaan Baraak ayaa soo galay si maslaxada kuma soo gelin, si talaaca kuma soo gelin, si dhinac ah oo qayaxan oo garnaqaysan oo maadis ah ayuu ku soo galay. Waxaan leeyahay soo waxaan ilaawaba nin xurriyuma ogeysiiyo wixii aan daaha saaray ee aan islahaa ha ballaadhin ee aan qarinayay ee aan la aamusnaa ayuu xasuusiyey. Dagaalka maanta ka socda Ceelafoon inuu waaxigada wuxuu ka bilaabmay meel la yaba bacaha waqtigoo aanu isugu nimi siirkii daakhiliga ee markaa joogan Cali Waran Cadde. Guddi baanu u samaynay, dhexdhexaad bay ahayd. Faysal baa ku jiray Boqor Faysal iyagoo gartii aan la sheegin oo ay qarsoon tahay raggii fikiyey ee gartii sheegay kow buu ka ahaa. Marka hatiyaal bay leedahay markuu yiri qolada sacayuus gartii dhankaydu ku foogtaa idinku jajeedha intaan gartii la sheegin baa dagaalkii dogobee lagu hoobtay dhacay ee gubashada keenay ee dilka keenay ee dhaawaca keenay ee ilaa iyo maanta laystaba joogo kaasuu ahaa Faysal tala ku dhiigle ba wuu ahaa. Waxaanu caddaynaynaa in Habeen Yuunis bari dagaalka ay u dhantahay oo ay u dhammayd oo ay ku dhaawacdeen waanu caddaynayno. Mar hadday cayn kaa tahay wuxuu ka hadlay Faysal arrimo kale oo ah nabadayn iyo dagaal la joojiyo oo tukaraq leh oo miro barigaa foga leh oo aan Soomaalilan xuduudooda ku jirin leh oo aan Soomaalilan khusayn ayuu ka hadlay. Tukaraq iyo ciidamada ha la kala qaado. Waxaa jiray nin reerka iyagoo aabihii waqtigii Siyaad Bare la xidhay oo jeelka ku soo booqday oo aabihii weydiiyey waxa lagu xidhay askartii, aabaha war baa loo haystaa buu yidhi. Jabaadii buu yacni war ka sheegay. Markuu soo noqday mid weydiiyey oo yidhi war bal waran wixii war aabahay baa ku xidhan, annaga tukaraq iyo ciidamada ha la kala qaado. Boqor Cismaan oo Maxamuud baa nagaga xidhan. Waxaan codsanayaa in wadadii Boqor Cismaan la mariyey la mariyo Boqor Faysal, waayo haddii lagu xidhay ciidamada ha la kala qaado kilibkiisa ha la daawado. Ciyaartii baa soo gasheen xaqaagu hadduu ku doonan waayo haddaa doonan weydo isagaa doonta. Ma boqolka nin ee maalin walba ridaya ee daqiiqadaha ku jawaabaya dembiga leh, mise ninka annaga qurahe ee aan tashanay khayrlaawu ahe aanu ka jasaaya qaadan lahayn baa leh Soomaalilanba ka garniqi doonta. Jiif caaqiladii xildhibaanadii maanta waxay ku maqan yihiin oo ogtihiin oo Soomaaliya dhan ogtahay inay hub doonteen oo budlaan qabteen oo ka soo qaateen oo keeneen Soomaalilan lagu duminayo qaranimadeeda oo Soomaalilan lagu duminayo kala dambeynteeda oo Soomaalilan lagu duminayo horumarkeeda oo Soomaalilan lagu duminayo ictiraafkeeda oo Soomaalilan lagu duminayo walaalnimadeeda. Ma ku waasaa khalad kale, mise ninka iska aamusan ee dhulkii jooga nabadda ku baaqaya khalad kale? Soomaalilan ma ka garan doonto saraakiisha qoysada ciidamada la duwaday ee ku maqan? Ka hadli mayno. Dowlad bay u taalla, dowladdu wayna xidhay oo wayna qabatay oo wayna qaxisay iyadoo doonaysa inay Sacad Yuunis ku raalli geliso iyo Habeen Yuunis bari, laakiin kagamay helin faa'iido, kagamay helin garowshiyo, kagamay helin maslaxaad. Nabaddii aan shuruudda lahayn iyo baaqeedii halkiibii iga yaalla,
هذا شروط لا هذا هو حوالي شروط ده ما أنت وحمو والله إن هبر يونس بري أرنا مسافر يسطه أسعد يونس سافر يسن بقول فيصل وارنت ذلك سي جيسي وشروط نبت قليلة كل حين هبر يونس بري بسافر يسن يسا لا أنت وحلا يسوي مريم مجران ونودين شمبر وركا إيريل تيفي قلبك قبل كسناك علفوين.